maleeyin inuu baabiyo ayuu meeshan ugu tala galay laakiin rag bay u baahan tahay daba jooga farafaran u xisaabiya lacagtu meeshay maraysa ogaado lacagtii oo dhan tontii buu dhiibay kuwii ugu sokeeyo aaminsanaabu u dhiibay lacagtii haddii uu cirra yimaado hal dolar uguma imanaya dhulkaas uu wada qaatay wixii oo dhan meel buu marsaday isagii inakahay way kala qaybtameeno tamtaamka way arkayaan oo dhowna waxay doonayaan inay yidhaahin meesha waxba jiraan annagu waa dagaalamaynaaba dagaal baan ayaan qaadayna dagaalkaana uu ku tala galay ee waa inaad taa laysma ogaado oo laga foojignaado oo sacabkan iyo oraashkan inaan lagu jirin inaan laga foojignaado waxaa la keenay alaab tare sofistikea la keeno khatara oo laga keenay taiwan baa laga keenay hadiis bay soo martay alaabtaas saani baa loo hadiisa looga soo dhaadiciyey aqalka inaad bixi baa la keenay halkaabaa wax lagu samaynayaa waana foodka alaabaha lagu qaban doono ee lagu xadi doono ayaa halkaa la keenay hawshu halkaabay si xoogla ay ka socotaa ninkii buni waa kii laha annagu haddaan helo waa inaa qasab isaguna waa kii lahaa raggii buurta galay raggii laagi ee weliba nimada bixin ayaana shalay habar jecel u ammaanayay oo wax walba u samaysa markii laisku yaciyay maantana wuxuu ku leh kuwii iyo kuwii kalaba waa haysanaa sharcigan la hortegayna arrinku wa halka meeluu maanta qabsada ninkaasi aba yaraata ee ma jirto kani uu galbaday kani waa galbaday iyaguna waxay kuleeyin xitaa fanaaniintii heesisi kuleyin maanta iyaan loo dul qaadanay dadka hala laayo waxay ka haysataa dagaal waxay ka haysataa dhibaato waxay ka haysataa in meeshani dabadood aan la qaban oo cid kala dabadood ayna meeshaas soo fuulin ayay ku talagaleen iyagu waa isaga ina kahayn oday kale lilaahyada maaragtay lugaha ka xixiday inta iyo xinibkii sheegaysay raggaasi iyo in waxa la wixii qulmaduu lahaa inaan iyadaa tuumbada ku jira jira soo maa ma doonayaan in cid kale ay meesha ay soo qabatan ma doonayaanu boqol balaabay soo dhigayaan kor wasaaradagu maaratay hoos baan u tegiydaa kor itoobiya waxa oo dhan waa galgaladkii u dambeeyey waa inaan loo soo jeedo oo balaayadu u dhigay balaayo kale loo dhigo oo dalka gacanta lagu dhigo dalka oo dhan wadan waa inuu gacanta dalka oo dhan ku dhigo meesha uu dhaqaale jiro waa inaa la ogaado oo dad loo xil saaro oo maanta intaa food ku dhacayo waxba aan laga saarin haddii kala dhulkii oo cidlaa ayaa loo tegay markaad faran ama dolar haddii loogu tegi waayo dowladdu ma shaqayn karaysade waxba ma haysana maa la odhan kara lama odhanay somalilan waa inaa dhinaca dhaqaalaha ayuu ninkan ka baabi'inayaa ama ha jirto shininka somalilanna waaba xaggii u dambeysay dabaday lama isticmaalayo ayuu kuleeyahay isagu dabaday lama isticmaalayo somalilan dambo oo shininkeega la isticmaalo haba yaraatee ma jirta inuu kaga takhalusuu doonaya haddaba xisbigan wadani raggiisa dhaqaalaha kolley khuburo dhaqaalaha somalilad way ka buuxaan waa inaa halkaa loo foojignaado waa inaa waa inaa dadka la wacyigeliyo waa inaa lacagta lasoo sameeyey ee karaatiinta laga soo bixiyo waa in layska dido dadku dolarka uga haystaan dhulka biyaha meelaha biyaha maarata lacagta ay ku soo hoyato dhulka cashuuraadka waa inaa lala socdo lacagaha wixii sooyeynaya haddeeta muuse bixi inuu faran ku yeelanba uu xisaabtaasi ay xidhnaato dalka wax loo dhigo waayo dalkan uu tegay inuu dumiyuu doonaya ugu tala galay inuu dumiyey ayuu doonaya wax alla wuxuu u dhigtay iyo teelo u dhigtay haba yaraatee ma jirtee dadkii agoontii uu dhacay buurtii kala jeexnay wixii oo dhan baa kusoo wada cabaadayo maanta madaxiisu uu faxayaa inuu istoogto waxba ugama hadhin marka reer somalilad waxaa leahay war dalkiinu hadduu inuu sii jiraa doonaysiin dhulka dhaqaalaha horta maanta xajista dhaqaalaha ka xajista ninkaasi wuu tegay dhaqaalaha ka xajista liro dambe yunuu niga qaadin maxaad ka cabsoonaysiin haddeeto waa libaaxiil ka beeray waa libaaxiil kusabeero xitaa maaragtay cidii wax ku cunayna ma jirto waa dhulka dhaqaalaha ku adduunyadu waa dhaqaale dhulka dhaqaalaha ku faraadayga iska xajista dollarkiina inuu sarifta lacagta forgerigu keenay doctero ku ifisay kitooshka waa la wada ogaa horaa u sheegnay arrinkaana iska foojignaada xisbiga kale ninkii yamanigaad sheegayso isagu sallallahu mubaarak wuxuu kambaan u sameeyaa ninkan
isagaa yaqaana isagu lacagtiisiina way guyi doontaa inaka insha allah way guyi doontaa oo meel u carara ma jirta isagu laakiin yamaanigaad ku sheegaysay wuxuu la hadlay haba yaraatee dita ma jirto turkiyana way ogaadeen dadkii kalena way ogaadeen soomaali oo dhan baa ogaatay soomaali oo dhan hadday ku ogaato doctor dubbiga baa ka waran yani waa dhibaato inaad waxba ahayd baa halkaa ka muuqata marka amuru waa iska sahla way fiican yihiin ethoobiya noqotay ethoobiya amxaarkii dhulkoodu waa wada qabsaday qoramadii maanta waxay ku fadhida adisaba adisaba way ku fadhida ay meel ka sila ka xidhay marka gobolkeeni aan anagoo aqoonsanay soomaalida kelinka soomaalida waxaan leeyahay mustafa maxamuudow waa is-ilaali dalkan waxa la isku leynay waa khayraadkaada waxa amxaar iyo oromo iyo balaayo isku leynayso waa khayraadka soomaalida halkaa yaala adiguna adiguna sidii dhammaadkii xuunshada ha noqonina waxaaga ilaasho dadkaaga isdiyaari ma marka adiis oramadu qoladan ay qabsataan adu jugina halkana looga soo xaqubaya hayda salaasa ayaa dhacay amxaar baa haddana yimiday amxaarkan baa dad kale noo soo diray mangistu baa yimiday haddana dad kale un baa yimiday malesenal baa yimiday jigjigow baana loogu yimiday kan baa yimiday jigjigow baana loogu yimiday ma dadkaa unbaan dee sugayna war meeshan adiguna adiista laftarkeega damac waa inuu naga galo anaku ethoobiyan haddaan noo ethoobiyana noo sheega adiis laftarkeegu damac hadduu naga geli lahaa wuxuun baa heli lahay laakiin maanta uma wajeedna anagu adiisa ba dhulkeeni waa inaan ku midjidno war dhulkaagan xajiso maanta waa maanta berina ilaahay baa garanaya dhulkaaga xajiso mucaarad iyo maxaabad la isugu wada yeelo arrimahaaga adkayso ethoobiya way kala tegtay meel alla meela iska soo qabatay ma jirto haddii aad ninka gulaada maaratay haddii sabsada aad nala sugay ilaahay haddaad taqaana maanta adigu wax kaasho oo waaka lagu dul jooga adigana oromo waata ku dul joogta oromada adiis weeraras adigana way ku dul joogtaa soomaalidu maanta waxay u baahan tahay wax urursada wax meel uji haystay u baahan tahay waar dadkaaga urso adiga caafimaad qaba dhulkan la isku leynayaan waa dhulkaa soomaalida iyagu kheyraad male guuroley weeyaan dhulka saaska gaaska wax walbale waa dhulka soomaalida waxa imaaraad iyo balaayana dul dhigay waa khayraadka imaaraadku maanta hargeysay joogaan puntland bay joogaan boosaasay joogaan maanta ugu weyn iyo dhibaatada wax wadana waa iyaga ethoobiya waxa ka dambeeya ee dhulkan usoo tilmaamayana waa iyaga weeyaan marka afartan caado qaata ee ligligaa jooga ka bilow muus koobka ku xijisii dani ku xijisii ninkaa kale maaragtay miskiidka wax la galay kaa kale maaragtay buxusha shita waxaasoo dhan bu waa qurux waa qurux waa raggaabaa imaaraad baa wada imaaraadna intuu kugu jiro far ma fiiqays far ma fiiqays ood meelaad indhaha aad kala qurto kuma banaano waxa ay ka tegi laayihiin ay doonayaan ay daba socdaan boolka yaraha ee garacad bay daba socdaan inay qaataan bay daba socdaan taana waa inuu dadkaas halkaa jooga ay naatilayn nabar ay leyn u diidaan imaaraad boorarkiisa ayuu ka shaqaynayaa soomaalidu sidaa u baabiyu doonaya amxaarka waxa na daba wada ethoobiya na daba wada waa iyaga marka soomaalidu intaa way wada garanayaan laakiin marka wax loo sheego unbay qabiil baa ta amar jaalaa tahay unbay koranaya ciisaa tahay war may wax ka weyn oo abiniir ka weyn oo dankaa weyn baa lagaagayay ninkan raggani ma ninna meel fiican ma jiido muuse bix hadduu wax tarayo gaariga waa kii riixaya daratoola dikad inuu sameyn dalka waa kii gaariga riixay burca maanta dhaktar ma leh burca maanta iskool ma leh burma waxba ma leh imaaraadna wuxuu ka qaataa lacag oo doolar buu ka qaataa diiran haddii imaaraad wax tarayo garowna waaka waakaa sidaabay tahay maxay loo sameyey meeshaasi boosaaso waxalna wax loo sameyey ma jiro ummadda de ninkaa dani unbaa dee gurta lacagta isaguna ka kalena waaka dhexuleystay isaguna saabuu gurtaa kani kale miskiidka waxa la galay lacag dadkan waa dad iimaan beele qabyaaladaha layska daayo oo layidhaa war soomaaliya naga kiciya dhulka waynaa layidhaa qabyaalad baa halkaa la dhigtay maanta markaa oo hadasho waxa lagu lahaa waa habar jeclo waxaasi waa dulli ilaahay soomaalida qabyaaladaha ka saaro annaguna waa fiicannahay ssina waa nigaa u bishaareeyey jabuuti idinkaa xakumaya deemaade taasi sooma dhanna hoteerow war ni wada salaamay bu warku waa kaas nabadgelyaa sheegna waane uga baxay soomaalida kale raggeedii waay
عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة. جمعة مبارك.
يعني كاس دي خلو ايه لو ديري توخاد يهوديو لغا ساري بارلمان كي وسو حكومي اي ويدي امالين ماي اكو مالنت اوغو هريسو ارييا لما كا غو غرا داري اي مارا نادل الى هي كو ريدي غو غرد غو غرد لها كو برتي اي ولا بغولا يمي ساك انت سان كو سو غرد غبنين جمع مبارك بان دله غار باينو كا هينينا غايت ان دورش دور ان هو ايتوبيا دو قبنين ام حالك لا ديري ويدور وا وانا دو كان لي نو شيغي لي ان اورمدي ايا كونان كش حقنا ان نمكي لو رن جري فان يا كسو فديا حقوق مركا كورن دخل مريا كورن دخل حقوق مريا ميلو مريا مجد ام حار بينو ام حار يجي بسكوبين وي كلر كشناد ee reer jigjigana waxa leh sidoo ninkaas reer jabuutiga ino sheegay warka digtoonaad inkastaan maqlayeen markii oon alf shir bay galayaan dhilki Ethiopia ay la galeen oo amxaar ku soo bixi way hubka qaata way hubka qaata way maanta waa Soomaaliyo bay saano nimanka xitay gudaha ee Soomaaliyeed bay ku soo biiray ogaade dad baa haystaan way wada raftaan halka xumeey maraya waxa loo socdaana waa deegaankeen idinka idin taala dadee cunay ku joogaysaan idinka idin taala saayna nabadgelyo sharigeena damaan salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.